nabadeed ma jirto. Dadkeenni maanta wasaaradda caafimaadka waxaa weydiinaya, dalkeenna waxaa ku soo kordhay xanuun la yiraahdo kansar oo ummaddii hadda aad u baabiinaya, oo meel kastoo dalka Soomaaliya ka mid xanuunkaasi si qiir iyo kabiir ah qof weyn iyo qof yar intaba wuu ku dhacaya xanuunkaas kansarka. Waxaana u malaynayaa inay sababeen cunnadan dhacday iyo dawadan dhacday. wax siyaasada ma ka leedihiin xanuunka kansarka oo ku soo hadda aad iyo aad ugu soo batay waddanka oo fara badan ku haya dadkeennii? intaasaan weydiinayaa wasaaradda, siyaasada ay ka leeyihiin ma jirtaa? anoo og in wakaaladan hadda la samaynaya ay fiican tahay dadkana ay dani ugu jirto oo ah inay kaantaroosho dawada waddanka la keenayo. markaad aragto dawada waddanka la keenaya, dadka Soomaali baynu waynu iska warhaynaa, iyagii baa isla yaabay, laba ninoo ganacsataa isla yaabay oo dawaduba dawada ay keenaan. mid wuxuu yidhi anigu 75% baan dawada ka soo dhibaa, 25 baan dhibaa. midna wuxuu keenaa 82% kali uu keenaa, 80 kale waa expire iyo xanuun. iyaga laftigoodii ganacsataa laftigoodii isla yaabtay. marka arrintaa wax siyaasada ma ka leedihiin, mase ka warhaysaan? dalkii waa xanuun baa harakeeyey. taasaan weydiinayaa wasaaradda caafimaadka. hadda waxaa weyn wasiirka